kuguursada allow ya gal kula dega galbiyo ku garab gala guri nabad kugu fura allow ya gob iyo xidid gola ay rab joogan garwadeen ku yahay sheekh guurtiduna lingaxan tahay gob joog dhalan yahay abwaan kuna gun iyo baar gola fuul ka mariyo geeraarna daba dhigo goo gaala reebki iyo goostambeedka farax iyo gunyihi lif ku fura allow ya gamaan iyo farda goor iyo ayaan gugu u daayo wada galan galdhoobo ogan yahay horka caso cirko gibil daruur iyo qorax gaabsi joogo guduudkiisa maanka iyo garaadkaagu faalayn galabta markhaati gurigiina soo tuba allow ya gobeedey gelintuu ka tira qabo ama gumaro xoolaa ama gool fidiya qarin loodan geesa boocdaa lacagganiba noqtay gacantaada geliyo ku gooya keliga allow ya gabood iyo qasri galcalcaleeyo iyo gaaf kuugu dhigo oo gadaal iyo horeetiyo gobolka iyo subaxda galbiskaaga joogo kuu giririgleeyo gabayga iyo saarkaba gaarsiiya dhagaha allow ya markuu guro soo gaabta gaafkeen halkii gogoshu nootiinin ragay ku gaasbaxo fuluhuna ka gaabsado ereyguuna kaa qora marka geed cagaar oo geesaha u kala baxay harku gaada suu yahay allow ya gargaasaay gudguduhu dhul uu helay gahaydhiyo midhaha iyo geedgaabku siman yahay ciiduna gun iyo hoos raysku gurangu iyo deyr gaawixur la dabadeed sheekooyin gaaroo gooskoosa kuu dhiga ma godlooda jacaylkuba ma garsheegta dabadeed haddaan gibil ilaa gibil dalxiis loogu gooshina allow ya garaysay griig iyo turkiga iyo godan iyo togdheer iyo gambiya ilaa geni gudcurkiiyo cilayskaba gogashaada kuu dhiga hadiyad aad u guuxdana goortaaba kuu jara marka hoos u guux iyo gungunuus la filayee jirku soo gamboorsado allow ya gudoodoy inaan gabadh dambeetiyo guur kaleeta sugahayn guban kaaga marag furo gaada xarafkan aan dilay haddii aan u goyn karo goday tahay ayaan degay haddaan gaadhi waayana guushu waxay ku eeg tahay intaan geliyo taariikh